waxa igu dambeeyo aan rabay inaan kugu wareejiyo waxa weeye eediisa iyo mahadiisa kursiga eediisa iyo mahadiisa wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda dowladda Puntland Dr. Rashid Maxamuud Yuusuf ayaa maanta xilka kala wareegay wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga Puntland ahaana kusimaha wasiirka Senator Cabdiqani Geele Maxamed munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Garoowe ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland xildhibaano waxgarad isimo iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga Puntland agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland Cabdirasaaq Jaamac Taraag ayaa sharaxay shaqada wasaaradda iyo howlaha ay u hayso bulshada reer Puntland wasaaraddu waxay ka kooban tahay afar waaxood waaxda maamulka iyo maaliyadda shaqada iyo shaqaalaha waaxda horumarinta iyo maaraynta kalluumeysiga iyo khayraadka badda waaxda tababarada iyo fidinta adeega waaxda siyaasadda cilmi baarista iyo qiimeynta iyo dabagalka afarta waaxood oo shaqaalaha hoostaga ay dhammaan ay tiradoodu dhan tahay 103 qof sidoo kalena ay jiraan shaqaalo dhowr iyo labaatan oo iyaguna volunteer ahaan u shaqeeya waxay hoos tagtaa oo maamusha bad baaxadeedu la'eg tahay 1658 kilomitir dhammaan xeebaha ama afafkaas oo dhan waxaa u jooga shaqaale wasaaradeed gabagabadii qorshayaasha wasaaraddu kolleyda iyadoo qoraar ritana wasiir lagula wadaagi doonaa insha allah wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland xildhibaano cuqaal iyo waxgarad ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga Puntland waxaanu leenahay wasiir soo dhaweow waa ku faraxsanahay xilka cusub allah ku fudaydiyo magaasimuhu war wacanba wasaaradda ka sheegay khayraadka badda iyo kabariga ka badda badan runtii aad bay sharaf noogu tahay inaan kasoo qayb galno xufladan xil wareejinta ah dabcan wasiirka cusub mudane shuhur iyo aad bay soo dhaweeyeen waana soo dhaweeyneynaa wasaaraddu runtii intaan ka ognahay shaqo fiican bay runtii haysay waa wasaarad baaxad weyn runtii qaybna ka kheyraadka dalku u leeyahayna haysa wasiir aad baan kuu soo dhaweynaynaa runtii farxad bay noo tahay inaan ka mid noqotid kolleyga Puntland kolleyadeennii dadkii aan wada shaqaynaynay golihii wasiirada kusoo dhawow Puntland kusoo dhawow wasaaradda kusoo dhawow farxad bay noo tahay sida aniga xogta ku hayo aqoonyahan maarta xirfad leh maaragtay daacad ah waxyaalo wanaagsan la ka sheegay waan ku faraxsanahay inaad maanta noo noqotay mas-uuliyiinta ugu muhiimsan mas-uuliyiinta Puntland marka hore waa kusoo dhaweynaynaa wasiir Dr. Rashid waxaan kugu soo dhaweynaynaa Puntland iyo dowladda Puntland iyo golaha wasiirada aan kaaga soo horeynay waxaanu khibrad siyaasadeed iyo khibrad talo iyo mid maamulba kaaga soo horeynay insha Allah waa kugu biirin doonaa wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda dowladda Puntland ahaana kusimaha wasiirka Senator Cabdiqani Geele Maxamed ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda salaan kadib mudanayaal sida la xusayba munaasabadani waxay khusaysaa xil wareejintii wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga oo maantay aan doonayna hadii Alla idmo inaan halkan ugu dhiibno gacantiisa wixii aan gacanta ku haynay aan masuulka ka ahayn si uu halka uga sii wado shaqada marka koowaad wasiir guud ahaan ku soo dhawow Puntland marka labaad ku soo dhawow caasimadii Puntland marka saddexaadna wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland sida agaasimuhu xusay 1600 iyo wax la jira oo bad ah ayaa masuuliyadoodii ay maanta ku fuushay hadii aan la idmo dad badan oo dadka reer Puntland ah ayaa ka shaqeysta Puntland 9 gobol bay ka kooban tahay 7 ka mid ah baday deganta 2 gobol ma aha 7 kale baday wax ku leeyihiin oo ay ka shaqeystaan dadkoodu badankiiba waxay ku jirtaa wasaaradaha eeda ah waxyaabo badan oo hadda aan rabno xeerar aan rabno inaan ansixino golaha wasiirada geyno oo khidmadaha iyo waxyaabahaasna waxaan rabnaa haddii markii insha Allah fadhiga golaha wasiirada ayaan geyn doonaa waa kula wadaya ilaa aan ka tagana gacantaan ku hayn doonaa biidin Ilaahay Tacaala kaaga tagin hadii aan laydin waxaan rabaa inaan dukumeentigii wasaaradda gaadiid haduu yahay mid badeed iyo mid dhul guriyo dhulal
suuqyo shaqaale wax walba halkan ayay ku qoran yihiin insha Allah agaasimaha ayaa kuu sharxi doona marka aad xafiiska fariisatid halkaas aad ka akhrisan doontaa wixii aad fahmi weydid ama marka kugu adkaadana waa ku siin doonaa sharaxaadooda bin Ilaahi Ta'ala wasiirka cusub ee wasaaradda kalumeysiga khayraadka badda dawladda Puntland Rashid Maxamuud Yuusuf ayaa si rasmi ah ula wareega xilka waxaana ku amaanan shaqada wanaagsan ay u soo qabteen umada reer Puntland mas'uuliyiintii soo hoggaaminaya wasaaradda waxaan rabaa markii hore inaan sheego wax la yiraahdo waxa la yiri warninkan xooluhu ka yimide xoolo bartee maxaa xagga kaluunka geeyay waa run anigu waxaan arkaa wax la yiraahdo waa shaqo shaqada cirka lagu diri karaa dhulka lagu diri karaa waa shaqada qabataa marka waa shaqo inta hadanka gudbo marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay xilkan ii dhiibay ii sahlay inaan halka imaado aan wasiir ka noqdo Ilaahay marka hore u mahadnaqayaa marka xigtan waxaan Ilaahay aad iyo aad u mahad iyo shukr naqayaa oo aan u hambalyeynaya inuu ii doorto qof ahaan madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani shamaqad uqaad jaamac urbaahin dawladda Puntland garowe